Okay, salaam alaikum. Haddu waxa umalayna wa fiicana. Ya. Wa in suga ya bal inta soo noqonaysan. Hello. Harjina ina ay maqla doontaan. Salaam alaikum, soo dhawaada. Wa in salaam, soo dhawaada. Walaalayaalo life binaan ka haraan rabo waa iska daayay markaan arko waxyaabaha ka socda Facebook waa isku xiyaaba ya marka bal maxyaalaha qaar ma laga aamusi karo moogti waa in la hadlo marka walaalayaalo bal soo dhawaada waa in soo dhaweynaya soo qayb galka igala soo qayb gashan maanta wa Safiya Yasin warka caawahay war caadi ma hane soo ordo bal soo ordo soo gala mesh oo si shar garee ada shar gareen kartaan salaam alaykum anyway wa Safiya soo dhawaada May maqlisan? Yes, daho. Da maqlisan. May maqlisan? Bring them on a camera. No, I don't want to bring anybody on camera. May maqlisan wala liyan? Okay, salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa Safiya. Waxaraba inaan in yar ka hadlo. War ma arkino aan maqlay caawa oo degdeg ah wa ogtiin aniga day waxaan badanaa ka warqab inoo ku mashquulsanaa waxyaabaha ku saabsanaa imaaraadka iyo qaska iyo qalaaqalka ee ugu wadaan iyo dekedaha iyo aniga waxa hawlahayga ahaayeen magtu wax kale kama hadlo issues kaas aniga igu baay adi in general wax dalkeena ku saabsan laakiin issues ka ku saabsan ma aragtay imaaraadka waxaan rabaa inaan idin la wadaago dhowr qodob markaan darsino wixii dhacay maalmihii la soo dhaafay 4 saac la soo dhaafay wixii ka socday dalka iyo waalidii iyo maaragtay waxyaabaha islaanahay maaragtay wax macquul ah maaha laakiin waxa ku tusinaysa Soomaaliya inay wali tahay inay dhaweyn ko ilow ma joogno like a child ilmaha markay dhashaan maaragtay ilmaha markay dhashaan waxa markuu ugu horeeyay sortu way maaragtay waxay bartaan inay guurguurtaan oo fariistaan oo kufkufaan dadka caruuraha la wagaranaysan waaridka ah marka Soomaaliya ma dhawa waxyaabaha xalay iyo aan arkeenay iyo 24 saac oo la soo dhaafay aan ka arkeenay caasimadeena Soomaaliyana arrimahaas ay ka mid tahay marka horta waxaan rabaa inaan arintaas ku hormaro oo aan dadkeena bal aan la niyad jabin wax lagu niyad jabo waa u jeednaa laakiin runtii wax inaan la niyad jabin oo aan la isniyad xumeynin marka hororta taasan rabaa inaan ku hormaro aniga maanta waxaan ka dhigay waxa socda dhanba qosol isku dhaaf macnihi qosol gariir camal qosol runa iga ma aheene waxaan ka dhigay wax qosol camal ruwaad camal waxa socda waayo marka qaar kood ma xanaaqi kartid moogti waa inaa qososha waa inaa qososha oo tirada war waxana wax macquul ah miya ma naga suurooda laakiin waxaan dareemayaa in aan soo kubceyno insha Allah hadda akhriyeen dadka waxa ka socda wadankeena 4 saac oo la soo dhaafay dadka qaar waxay ku noqotay shock dadka qaar waxay kala galeen dhufaysyo qaar waxay galeen dhufays oo wabad u jeedaaba anaga saan yelnay xaqaan yelnay xaqaan ka dhacnay qaarna waxa way shock ku dhacay aniga kul qosol gariir ay ugu dhacay waxaan ka wada idin sheegaya dalkeena wuxuu ka soo kabsanayaa 72 sano oo dhibaato ah 72 sano oo burbur ah 72 ka sano waxa ka sii horeeyay burbur hoose oo ay dadku soo burburayeen jabhado iyo waxa loo joogin iyo balaayo ayaa ka horeeyay 72 sano aan tirsano
marka waxaan rabaa caaw inaan horta somehow inaan niyadda noo qaboojiyo oon garano waxa socda waa natural process, micnihii wax caadi waay, dal burburay wuxuu maro ayaan maraynaa, wax la yaab lamaa markii aan la niyad jabin. Arrinta horta niyad jabka taasaan uga gudbaayaa oo dadku waxaan rabaa kow inaan ku iraahdo yaan la niyad jabin. Arrinta labaadaan rabo inaan ka hadlo waxa waaye aniga waa ogtihiin oo dee issueskayga waxa waaye dekadaha iyo dalka la xaraashanayo. Arrinta ka socota xamar iyo caasimadda waxa ka dhacay iyo maxkamadda iyo kayska oo ma aragtay ninka la qabtay dhowr habeen ka horoo lasoo xiray, wax dhan waa isku xiran yihiin. Connections badanaa jira, waa ogtihiin dekadaha, imaaraadka, dalka la xaraashaayo, waxaanoo dhan waa isku xiran yihiin. Dadkiina wax fahmaayo oo analyse gareeya waxa socda waa ogtihiin inay isku xiran yihiin waxaanoo dhan. Marka runtii aniga waxaan oran karaa waa duulaan la kusoo qaaday. Duulaanku marka waa noocyo badan yahay. October 14 duulaan waxaan la kusoo qaaday xasuuq ah oo dadkiina la ka laayay dhiig baa la daajiyay. Duulaamada marka waxay noqon doonaan noocyo kala duwan. Annaga waxaa la rabaa inaan feejignaano, indhaha furno oo baraarugno oo dhahno okay, duulaankan waa noocee, waa kee, talow magacii. Markuu mid duulaan nagu dhaco, kan ku xig inaan kasii fakarno waa oon iraano okay, maxaa soo socon kara. Annaga waa inaan ahaano aware, ahead. Dadkeena wax garadka waliba oo Soomaaliya waa in laga fakaraa maxaa soo socda, maxaa dhici doono, in laga fakara waay. Markii madaxna la ku dhufto inta kulligan wada baraarugno yaa inaa caroono qaarkeen yaa ma aha in sheekooyinkii iyo burburkii iyo